waxaan soo qaadanaynaa ayuha alaxibbatu alkiraam maanta qisadii baqaratu bani israa'iil sicii reer banu israa'iil ayaan soo qaadanaynaa sida uu warinayo ama laga warinayo ibn cabbaas iyo cubaydata salmaani iyo abulcaaliya iyo mujaahid iyo hayruhum waxay leeyihiin nin reer bani israa'iil ka mid ah reer bani israa'iil nin ka mid ah oo ilaahay uu hanti u siiyey iyo xoolo badan lahaa ayaa jiray ninkaasi wax ciyaala ma lahayn hanti badanna wuu lahaa waxaa jiray wiil ama dhalin uu adeer u ahaa ayaa jiray waxay doonayeen inay dhaxlaan oo xoolihiisa iyo hantidiisa inay qaataan laakiin ilaahay ninkan cumrigiisii ayuu u dheereeyey da'dii buu ilaahay u dheereeyey sida awgeed way raagsadeen intuu ka dhimanaya ninkani maalin maalimaha ka mida ayuu midi adeerkii dilay kadibna meydkiisii buu qaaday dad kale ayuu agdhigay kadibna isagoo qayliyaya ayuu yimid adeerkii baa la dilay dadkana dilay buuq iyo rabshad ayuu meeshii ka riday dadkii way isku xanaaqeen seefaha la isku qaatay in la islaayo oo la isdilo ayaa loo dhowaaday laakiin waxay yidhaahdeen reer banu israa'iil maxaan u dagaalamaynaa oon dhiigga iskaga yaacinaynaa oon seefaha iskugu qaadanaynaa nebi muuse ayaa jooga meesha maan u sheegna arrinta maan u bandhigno maan iskula tagno maan dacwadayna u gudbinno nebi muuse loo yimid calayhi assalaam arrintii baa loo sheegay nebi muuse waxa uu yidhi in yar isuga nebi muuse wuu tukaday ilaahay buu baryey kadibna ilaahay wuxuu amray nebi muuse calayhi assalaam inuu dadkii u yimaado oo u sheego siday wuxuu jiraan waxa uu ilaahay uu ku yidhi nebi muuse waxaad ku tiraahdaa reer banu israa'iil sac qala nebigii markuu u yimid oo ku yidhi ilaahay wuxuu ini amrayaa inaad sac qashaan way la yaabeen ilaahay baa ka warramaya waid qaala muusaa liqowmihi ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara ilaahay wuxuu ini amrayaa buu yidhi nebi muuse an tadbaxuu baqara sac inaad qashaan sacun qala qaaluu atattakhidunaa huzuwa waxay yidhaahdeen ma jees ayaad naga yeelanaysaa maad na yasaysaa waxaanu ku nidhi na kala xukun dhiig baa la isku haystaa qof baa la dilay sheeg noo sheeg ilaahay noo weydii adiguna waxaad leedahay neef qala nebigii waxa uu yidhi qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin ilaahay ayaan ka magan gelayaa ilaahay ayaan ka hoosgelayaa inaan noqdo dadka jaahiliinta inaan ka mid noqdo ee dadka ku dheeldheela ku jeesjeesa ilaahay baan ka magan gelayaa laakiin ilaahay wuxuu ini amrayaa inaad sac qashaan markaasee waxay yidhaahdeen qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maahi rabbigaa daawo reer banu israa'iil siday u madax adkaayeen waxay yidhaahdeen rabbigaa muusow yacni rabbigood maba ahaba waxay leeyihiin muusow rabbigaa waxaad baridaa oo noo weyddiisaa maa hiya ha noo caddeeyo maxay tahay sicu muxuu yahay way iskaga kahay darsameen
saca noo abtiri ma kala garanayno qaala waxa uu yidhi innahu yaquulu innahaa baqaratun laa faaridun walaa bikrun waxa uu yidhi ilaahay ma aha sac duqa ma aha oo weyn oo gabowday ma aha walaa bikrun mid qaalina oo yarna ma aha cawaanun bayna daalik intaasay u dhaxaysaa mana yara oo qaalin yar ma aha mana weyno duq ma aha waa u dhaxaysaa fafcaluu maa tu'maruun war waxaani liamrayo yeela oo sameeya qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa reer banu israa'iil siday u madax adkaayeen waxay yidhaahdeen rabbigaa noo bari maa lownuhaa midabkeegu muxuu yahay inay qalaan ayay ahayd neef qala la yidhi sacun qala la yidhi inay sacun qalaan bay ahayd noo caddee waa maxay midabkeegu waa maxay da'deedu waa sidee maxay qabataa waxaasay la yimaadeen hadraddaas qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa midabkeegu waa sidee qaala waxa uu yidhi innahu ilaahay yaquulu waxa uu leeyahay innahaa baqaratun safraa waa sac jaalle ah waa mid cawl ah sac cawla weeyaan jaal markaasee waxay yidhaahdeen weliba nebigii baa sii wada waxa uu yidhi faaqicun lownuhaa midabkeegu waa saafi wax baraxa kuma jiro weliba tasuru naadiriin dadka eegaya fiirinaya way ku rayaaqayaan way ku farxayaan sida isku haysato hilibkeega xooggeega reer banu israa'iil madax adeegooga way sii wadaan qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa rabbigaa noo bari ha noo caddeeyo maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna lo'du waa iskaga kaaya darsameen lo'du waa iskaga kaaya darsameen waa kala garan laanahay ha noo kala caddeeyo weliba waxay yidhaahdeen maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa innaa in shaa allahu lamuhtaduun waan hanoonaynaa waan garanaynaa markaa ha noo kala caddeeyo ha noo sii macneeyo qaala innahu yaquulu waxa uu leeyahay ilaahay ayuu yidhi innahaa baqaratun laa daluulun waa sac aan shaqo lagu laylin oo shaqo aan loogu talagelin oo la berin tuhiiru alard oon qodayn dhulka ma fashta walaa tasqi alxarf dhulkana ma beerto oo ma waraabiso dhulka laguma qodo lagumana beero lagumana waraabiyo musallamatun ceeb oo dhanna way ka fayowdahay way ka badbaaday ceeb oo dhan laa shiyata fiiha wax bara male neefkaa sici wax bara uu leeyahay oo jirka midabkiisa ka duwan male waa isku wala mid qaaluu al'aana ji'ta bilxaq iminkaad xaqii la timid bay yidhaahdeen neef bay garanayaan sidaa loo tilmaamay calaamaadkaa wata qaaluu al'aana ji'ta bilxaq xaqii iminkaad la timid way raadiyeen marka waxay heleen sac ayay heleen sacaasi ay soo heleen wiil yaroo agoona ayaa lahaa sacaas waxaa uga dhintay waalidkii oo qof wanaagsan ahaa ayaa uga dhintay sicii bay soo raadiyeenoo waxay yidhaahdeen saca naga iibi ma iibinayuu yidhi way ku adkaysteen in badan bay ka codsadeen waa diiday markii dambe waxa uu yidhi sacaas miisaankiisa oo dahaba uu ku qaaliyeeyey markii dambe way iibsadeen way ku qasbanaayeen sicii
ayaa loo miisaamay waliba miisaankii waxbaa loogu daray sacaasi miisaankaasi dahabka ay ku iibsadeen ay qaleen neefkii bay la yimaadeen way qaleen neefkii marka ay qaleen ayuu ilaahay waxa uu leeyahay faqulna idribuuhu bibacdiha neefka barhkii soo qaada barhkii ama laf ha noqdo ama hilib ha noqdo neefka wax ka soo qaada oo meydka ku garaaca faqulna idribuuhu bibacdiha meydka ku dhufta meydkii baa sara kacay marka waa ninkii la dilay isagoo oo dhiigga u ka yaacayo ayuu sara kacay markaasaa lagu yidhi yaa ku dilay wuxuu yidhi aawa wiilkan adeerka uu ahaa ninkaasaa i dilay kadibna wuu dhacay isaga oo meyda wuu sheegay wuu khashifay ilaa culummada qaarkood waxa ay ka yidhaahdeen ninkii naxdin markii wiilkii yaraa farta lagu fiiqay naxdin buu isagiina la dhintay sacaasi suurad idil ayaa la yidhaahdaa suuratu lbaqara